السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن داود يلا هل كان وا تلفزيون قارن كسر وادا وركابين غضب ذا وركنا وحقيب كا رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالية هي كلنا سحب رئيسيا وحول لقات هي جازم يعيش جود دولة دا هي هذا كلا السجون فري إن يدرد رجليان هولها قرن كا سفير كدولة دا سومالية وفدي دال كيو كيو ورئيس جارسية ورباهن تقرن كا هي شيء إنه دون يه درد رجلين تا غير كلا بد دال هي حاله هلستا لأن رضا سومالية دا كحيران دال كاسي فرتني لبر روح او بدن عرور يري را هي كفايد استيقلين لعقل انا ولو تلا غلاي ان لو هاجيو فرنان تافكا خدمه كلي وررنا دبدنا وحا قيب كنقنيا مدحونها دلك سريلانكا ايا كبعصدي دلكاسي كغدل مركي دبحيو اي هريين qayb ka mid ah qodobada wararkeena oo kooban ayaa daawateen iminkana warkii oo dhameystiran ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan isugu wareysay waxa uu la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo heedaha kale ee dawladda isagoona faray dardargelinta hawlaha qaranka sida faahfaahinta warkan ay ku hayso wariyaha Nasru Bashir Cali ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan isugu wareysay la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo heedaha dawladda isagoo faray in la dardargeliyo shaqooyinka qaran ee socda ujeedka kulanka ayaa ah dardargelinta shaqooyinka qaranka iyo tayeynta adeegyada ay dawladdu u hayso shacabka taasi oo ay saldhig u tahay in si siman oo cadaaladnimo leh loogu adeego iyadoo lagu saleynayo qorshayaasha hortiminta leh ee barnaamijyada xukuumadda oo ay hormuudka u yihiin agaasimayaasha guud halka ay marayaan hawlaha ay qaranka ugu eegma yihiin iyo xoojinta wada shaqaynta dhexdooda ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya sida ay ugu istaageen inay u shaqeeyaan dadkooda iyagoo badankoodu ay u soo dhabaradeeyeen waqtiga ay jireen duruufo aad u adag oo horyaalay dowladnimadeena wuxuuna kula dardaarmay inaysan istaagin hawlaha socda marka labaadna in aan idin sheego in xilligan kala guurka wasaaradaha madaxda ka tihiin qof waliba iyo hay-adaha madaxa ka tihiin aad si caadi ah u wadaan marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanentka waa dadkan marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii safsaa qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadi ahaan u socdaan oo inay istaagin ama laga gaabin shaqaalaha la kontaroolo agaasimuhu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka ah hantida dowladda la ilaaliyo wixii socday ee shaqo ahaan si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin balaayo cirka kasoo degaysa ma jirto wax problem ma jiro dabcan hadduu wasiirka uu dee isbedelo idinka wasiir bedela bedelay oo wasiirka lagu soo bedelay idinma cusba amniga ayaa tiir dhexaad u ah rumaynta iyo kamera dhalinta qorshayaasha waaweyn ee horumarineed ee higsanayaan shacabka soomaaliyeed ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo argagixisada looga xorinayo deegaanada ay gacanta ku hayaan ay ku dhibaateynayaan shacabkeena dalkan hadaan amnigiisa laga shaqeyn inaan wax laga qaban karin wax development inaan la samayn karin service delivery inaan la samayn karin waxba lama qaban karo intaan sheegayna hadda state building inoogu socday oo dhan oo constitution ku number one ka yahay waxba lagama qaban karo planning waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulli oo dhan xataa dadka ma tirakoobi karaan marka dowladdeenu waa inay focus ka saarto nimankaas in lala dirdo oo dagaal lala galo marka qof walba iyo hay-ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ka gasho oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku oo ogyahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay waa inaan ognahay marka waa inaan dagaalkaas galo
ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay ahamiyad gaar ah ay xukuumadiisa u leedahay isu soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed isla markaana meesha laga saarayo wax kasta oo keeni kara tuhun si kala fogeynaya ummadda iyo siyaasiinta Soomaaliyeed xukuumadda cusub mid ka mid ah mabaadideeda waaweyn waxa waaye Soomaali heshiis marka Soomaali heshiis aad bay u macno badan tahay waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay madaxweynaha rumaysan yahay iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka la soo joogay in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn wax la qaban karo ma jirto lama shaqayn karo wax la qaban karo haddii la qabtana aada buu u yaraanayaa haddayna heshiis ahayn marka waynu iska lulanaynaa un marka lama dhaqaaqayo maanta oo dhan meeshii maan ku wareegeysanaynaa waxa markay heshiiska noqonaya maxaa waaye oo inta badan laga hadlayo soomaalida oo soomaalida siyaasiyiinta dadka soomaaliyeed waa loo soo degi doonaa oo heshiis bulsho waad garanaysaan ama constitutionka ha ku yimaado ama maamul la daadejinayo ha ku yimaado labadaba uu ku yimaadaa heshiiska bulsho dad meel fadhiya maaha maamulka in la daadejiyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la geeyo oo ay dadku halkaas isku doortaan oo wax ku qaybsadaan oo isugu yimaadaan waa qayb ka mid a dib heshiisiinta ayay asaaska tahay de constitutionka oo arrimihii siyaasadda iyo wax walba ku dhihihiin isagana waa heshiis bulsho marka dowlad goboleedyaa jira dowlad goboleedaas iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inay heshiis yihiin hadday heshiis noqon waayaan dastuur ma dhaqaaqaa doorasho cod iyo qof ah lama gaarayo 4.5 lagama bixi karo securityga xabad lagama qaban karo nasr bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho safiirka dowladda soomaaliya u qaabilsan dalka ingiriiska oo wareysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono kor u qaadista xiriirka labada dal isagoona sidoo kale ka hadlay xaal celista dhalinyarada soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalkaasi qaar waxaa jira ku xukuman in waddanka laga dhoofiyo oo dib lagu celiyo waddankoodii kuwaasna safaaradda waa qaybta ugu muhiimsan ee kala shaqayn doonta dowladda ingiriiska iyo faamiliyaasha oo dhanba markaan xabsiga tagna kadib waxaa nala soo xiriiray dad aada u fara badan oo qaar system criminal systemka yaqaana qaar muxuu ahaay qareenna ah qaar u badan waalidiin waalidiintana waxay rabaan in xal loo helo oo arrintan wax laga qabto dhallinyarada xalka waa mid dhow iyo mid fog midka fog waa xalka ah in la helo heshiis labada waddan ah soomaaliya iyo ingiriiska oo qofka halkan ku xiran loo ugu bedeli kara xabsigiisa inuu ku dhammaysto waddankii hooyo inta badan waa dhallinyaro halkan ku kortay waa dhallinyaro dhaqanka waddankan haysata qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan af soomaaliga ah garanaynba qofka dhallinyarada ah marka waxaa loo baahan yahay inuu barto marku meeshuu tagayo inuu ku nabadgelayo marka hore inuu ku survive garooba faamiligiisa xataa ay la socdaan safaaraddana waxay u diyaarin doontaa dokumentigii ama waraaqiyo aqoonsiga uu ku safri lahaay qofkaas iyo hadda markuu xagga tagana inaan kala shaqayno hay-adaha maaragtay qaabilsan oo amniga sidii qofkaas loogu siin lahaa meel uu ku badbaado 42 ruux oo u badan caruur yaryar ah ayaa ka faa'iidaystay qalliimo lacag la'aan ah oo loogu talagalay in lagu hagaajiyo faruuranka afka sida warbixinaha muurta ku saabsan uu nagu hayo wariyaheenna Mustafa Xasan Cabdi hay-adda samafalka Aadan Cabdulle Foundation oo loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle oo ku dhowaa 10 sano ka shaqaynaysay howlaha samafalka oo kaashanaysa hay-adda Emergency Service oo fadhigeedu yahay dalka Talyaaniga ayaa qalliin mutadacnimaha u fulisay 42 caruur ah oo la dhibanaa xanuunka faruuranka afka qalliinka oo ay fulinayeen dhakhaatiir talyaani ah uu hogaaminayo doctor Abinofile iyo doctor Saciid Aadan Cadde oo gaashanaya kalkaaliyaasha caafimaadka ayaa ku guuleystay qalliinkan mutadacnimada ah doctor Saciid Aadan Cadde oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Aadan Cabdulle iyo doctor Abinofile oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay nooca qalliinka loo fulinayo muwaadiniinta soomaaliyeed maanta waa mahad ilaah waxaa noo suurtagashay inaan qalliinno ku sameyno ilmo yar yar oo dhibaataysnaa oo soomaali ah oo caayilo ay dad masaakiin ka yimid oo waxay qabeen jurwadan ay ku dhasheen
jirooyinkaas oo haddii aana waxba laga qaban lahayn noloshooda mustaqbalkooda waxa weyn ay ka dhimi lahayd. Waayo ilmaha waxay ahayn ilmo furuuran, dabxanadga iyo furuuryahaba waaba way isku furnaayeen. Marka kuwa yaryar waad garan kartaa markay cunada cunayaan xataa cunada gaari maysa meelihii la rabay inay marto. Marka ilmahaas markii weynaadaanna haddayba noolaadaan noloshooda waxay noqotaa nolol dhib badan. Noi siamo qua col professor Said e come io presidente emergenza Sorrisi sono molto felice di continuare questa bella collaborazione con la fondazione Aben Abdullah con la quale abbiamo già iniziato alcuni anni fa per favorire lo sviluppo diciamo di una sinergia con i medici locali, con la sanità locale per offrire bambini con deformità del volto, affetti da labbro leporino, palatoschisi, una maggiore opportunità di essere ben curati, di essere ben operati. Questa struttura è una struttura sicuramente di altissimo livello, ben attrezzata, ben organizzata. Qaar ka mid ah bukaanada loo fuliyay qaliinka oo ka kala yimid gobollada dalka isla markaana aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qaliinka ayaa u mahadceliyay hay'adda samafalka Aden Abdulla Foundation iyo hay'adda Emergency Sorrisa. Ya fadhigaydu yahay dalka Talyaaniga isbitaalka Aden Cabda gabadheeda waxa la yiraahdaa horta Mahem Cali Axmed ana waxa la yiraahdaa Nuur Culus oo cusubow qalitaan ay noo sameeyeen waa hay'ad waa xabad nagama qaadan 190 waa ku maadsan yihiin waana ku guuleysteen waan nabadeer gabadheedu waa ay fiican tahay hayrna leedahay maanta waxaan soo booqday isbitaalka Aden Cabda cunugeyga oo ku dhashay dakoor wax yar oo fururta ku dhashay waxa laygu sameeyay qalliin lacag la'aan ah weeka bacda waa soo noqday hadda cunuga xaalkiisa waa iska fiican yahay alxamdulilaah dhakhaatiirta Aden Cabda aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood faruurta nogli inka sameeya maanta asniinta atilaha nagli yari maasha allahu faruurtis maasha allahu maayo waa la sameeya bees la'aan ilaahay aan ka mahadiyo alxamdulilaah shukran. Waa markii saddexaad oo qalliimo mutadacnimo ah loo fulinayo caruur Soomaaliyeed oo la dhibaneed xanuunka faruuranka afka waxaana maalgeliyay hay'adda horumarinta iyo iskaashiga Talyaaniga oo hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Talyaaniga. Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu furay shirka daadejinta maamulka ee galmudug sida faahfaahinta warkaan ku soo diray wariyaheena Cabdullaahi Warsame Rooble. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa qabatay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Marti sharafka kala duwan ee ka qayb galay xafladda isla markaana nasiibka u yeeshay inay ka hadlaan ayaa kalmado soo dhaweyn ah u diray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyagoo sidoo kale ugu duceeyay inuu Alle u fududeeyo xilka adag ee loo agmaday. U duceyno madax kasta oo dalka timaada caawa waxaan u taagannahay Ra'iisul Wasaaraha cusub Dr. Xamse Cabdi Barre inaan soo dhaweyno u duceyno. Waxaan kaloo caawa u taagannahay inaan sagootino u duceyno Ra'iisul Wasaarihii horeeto oo xilka ku wareejiyey Ra'iisul Wasaaraha cusub. Waxaan isugu nimid meeshaan jaalid ahaan haddii aan ahay dadka degan Birmingham caawa inaan soo dhaweyno taageerno Ra'iisul Wasaare Xamse sida uu sheegay saaxiibkii qaaray wuxuu raaciyay in la sii sagootiyo Ra'iisul Wasaarihii hore ee Rooble. Taas waa waajib labadaba midna waa soo dhaweyneynaa midna waa waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan u mahadcelinayaa soona dhaweynaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aan aqoon dheer u leeyahay. Waa nin erudiin ah, diinta aqoon badan u leh, waa nin aqoonyahan ah oo aqoon sare leh, waa nin kasoo shaqeeyey qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Caar waa nin aan si weyn u aqaano oo deegaanka gobolka Banaadir muddo badan kasoo shaqeeyey, wax ku soo bartay bulshada, wax badanna usoo qabtay.
waxaan rajaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday oo uu soomaaliya u horseedo midnimo iyo dowlad saldhigta. Sidoo kale waxaan halkaa rabaa inaan uga hambalyeeyo oo u mahadnaqo madaxweynaha ummadda soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud oo runtii isbeddel muuqda ku tallaabsaday markaana aysan ka hoos bixin. Marka ugu horeysa dhammaan inaan dadka soomaaliyeed u hambalyeeyo oo ugu hambalyeeyo dowladda cusub madaxda cusubna inaan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay hawsha weyn oo idiin tahay ilaahay haydin fudeeyo taana ku xisaabtama insha allah hambalyaan leeyahay ra-iisul wasaaraha intaa kalena waa ku darsaday. Hore ra-iisul wasaaraha cusub xil baaft yaa ummaddu ku saartay, xil adag baa aad laguu saaray. Xilkaa waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay waddada toosan kugu hanuuniyo. Sida heerka sare loo soo agaasimeyna caawa ka soo qayb galo, waxaan codkayga ku biirinayaa soo dhoweynta iyo taageerada ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaarow, adiga isfirkan aan kugu socdaa oon taageeradaadii dadkan oo dhan ay u joogaane, ka fikir inaan kugu ducayna ducadii Allah naga aqbala inaad dadka si cadaalad aho midnimaho Soomaaliya inaad ugu shaqaysid. Maxamed Cabdullaahi Roble, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto shan eedaysane oo lagu eedeeyay inay dilka geysteen magaalada Jowhar. Sida faahfaahinta warkaan ku soo diray wariyahena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 72-aad ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto shan eedaysan oo xeeraalinta ay ku soo eedeysay dilal ay geysteen. Eedaysanaha koowaad oo lagu magacaabo Cabdullaahi Xuseen Duurdagay ayaa xeeraalinta ay sheegtay in 17-kii bishii 3-aad 2022 dil inuu u geystay askari ka tirsanaa booliiska Hirshabeelle. Eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Xasan Yuusuf Ibraahim kana mid ahaa booliiska Hirshabeelle ayaa isna lagu soo eedeeyey in 29-kii bishii 3-aad 2022 inuu dilay marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cismaan oo 13 jir ahaa. Eedaysanaha saddexaad oo lagu magacaabo Najiib Axmed Xaaji Siido oo ah askari maroodi ayaa isna lagu soo eedeeyey inuu dil u geystay Cala Shariif Maxamuud 30-kii bishii 3-aad 2022. Eedaysanayaasha afraad iyo shanaad ayaa waxa ay kala yihiin Xasan Maxamed Qaari iyo Maxamed Cabdinuur Xiirane ayaa iyagana lagu soo eedeeyey inay tooray ama mindi ay ku dileen marxuum Maxamed Cismaan Barow. ugu horeen dooda maxkamadda ayaa waxaa isweydaarsaday xeeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 72-aad iyo qareenka eedaysanayaasha. sida ka muuqato qiraalka eedaysanaha wuxuu dilkaa u geystay si bareera oo kutalagaar, waxayna ka bilaabatay dilkaas in la weydiistay xabad sigaar, wuxuuna marxuumkan u dilay Cali Shariif Maxamuud xabad sigaara awgeed. waxaan maxkamadda horey ula wadaagay qorigii uu eedaysanaha dilka ku geystay. si la mid a waxaan haatan la wadaagayaa marxuumkii ku dhintay goobtaas sawirkiisa iyo gal dacweedkii eedaysanaha oo dhammaystiran. dilkaas ama meesha kama muuqdo qaraalka eedaysanaha oo maxkamadda horteeda ama garsoorka hortiisa uu ka bixiyey wuxuu ku sheegayaa in askari saaxiibkiisa uu sigaarka soo doontay. sigaarka markuu soo doontay uu xabad sigaar siiyey, nin kaloo shacabana haddana uu u yimid uu yidhi sigaar siiyey uu u diiday oogaa kabacdi xoogana uga qaato isku dayay ninkan shacabka xabadu isaga waa dhisnaya qor isaga waa dhisnaya waxay ku dhacday marka xabaddii saaxiibkiisa. marka dilkaasi dil kutalagal ah ma ahayn. gudoomiyaha maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 72-aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle ayaa eedaysanayaasha u soo bandhigay dembiyada loo haysto. dhegeysiga garmaqalka la xiriira eedaysan Najiib Axmed Xaaji Siido 19 jir ah, nina Farxiyo Aadan Caweyn, ku dhashay degan Jowhar, halkaa ayaa ku gabagabeynay. maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonto. wabillaahi towfiiq. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.
warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar. Kulan wacyigelin ah oo looga hadlayay miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed ee galmudugga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Waa kan Cabdullaahi Warsame Rooble oo warkan faahfaahiya. Kulankan oo looga hadlayay wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoysaska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii loo ogaan lahaa heerka dhaqaalaha ay isticmaalaan qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan isku celceliska heerka dhaqaale ee qoysaska ku nool deegaanada galmudug. Waxaana kulankan ka soo qayb galay ururada dhallinyarada, haweenka, culimmuudiinka, maamulka degmada iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha galmudug. Mawliid Cali Axmed, agaasimaha waaxda statistikaska ee wasaaradda qorsheynta galmudug, ayaa dadweynaha sharaxaad ka siiyey ujeedada laga leeyahay barnaamijkan wacyigelineed. Wacyigelintu waxay u tahay kii intaas aan soo sheegnay oo ah dadka inay aweer ahaadaan xogta muhiimadda ay leedahay ay iga og laga qaado si ay kana ru sheegaan. Dowladdu waxaa dabcan bixisaa adeeg bulsho. Adeeggaas bulsho dadka baahiyooyinkooda markay ogaato kadib ayaa waxay sameynaysaa prioritizing ama hortabin. Hortabintaas waxay ka imaan kartaa in la helo xog saxan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa soo gudbiyey kala duwanaanshaha heerka dakhliga ay isticmaalaan bulshada ku nool deegaanada galmudug, iyadoo lagu salaynayo duruufaha jira oo ay qayb ka yihiin abaaraha iyo shaqo la'aanta baahsan. Haddii income ku yaraadaan sabalaygii dhimaankii waa yaraana, laakiin inferior goodiska waxaa la yidhaahdaa waa suuqa danta yar ay ka adeegtaan. Dhuusamareeb waxaan filaa suuqu dadan yar ku kun yaallo sooma. Dhuusamareeb dadka danu waa mutawasid, waa middle qaal qaalada ku jira. Laakiin Muqdisho kale markii la joogo oo aada say biyaana iyo meelahas aada joogto, waxaa arkaysaa meelo dadka danta yar ay ka adeegtaan. Marka xogtaas la aruurinayo, ujeedka laga leeyahay waa in la ogaado qoys walba heerka u dhaqaaliisu gaarsiisan yahay. Waxyaabaha aan ognaha waxaa ka mid a in xogtaanu xoogga saarayso qoys kasta markii la ogaado waxa u baahan yahay iyo waxa ku baxa heerka ay gaarsiisan yihiin inay soo bixi karaan qoysaska faqiiriinta, sidoo kale saboolnimada si guud deegaanka in la ogaan karo sida oo uu yahay qoys walba waxa uu haysto iyo waxa uu isticmaali karo. Nuur Qaliil Axmed, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda qorsheynta galmudug, iyo Farxaan Daahir Raage, la taliyaha degmada Dhuusamareeb, ayaa ugu dambeyn sharaxaad ka bixiyay qodobada ay tahay in lagu saleeyo qiimeyntan la sameynayo. Sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin waa in la ogaado horta xog laga helo sidee ayay qoysaska Soomaaliyeed u nool yihiin. Marka dabcan barnaamijkaas ayaa la wajihi doonaa, waxaana loo sameynayaa waxaa la yidhaahdaa campaign. Aad muhiim u yahay annagu ka degmaa, marka waxaan rabnaa inaan si fiican ula shaqeyno haddii ilaah yiraahdo. Inta dee xuduudanada ku egtahay ama degmada Dhuusamareeb ama degmooyinka hoos yimaada, aad ayaan ula shaqeynaynaa. Waana uga mahad celinaynaa qof kastoo shaqo ka qabanaya degmadan, laakiin waxaan ku boorinaynaa shaqadaas inay noqoto shaqo dee si loo banjibaalati oo si loogu talagalayo shaqo qurux badan oo si sax loo sameeyo, si dee dhowita ay u noqoto xog mar kasta la soo xiga karo. Cabdullaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb. Wafdi ka socda hay-adaha qaramada midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Madow, sida faahfaahinta warkaanu ku soo diray wariyahana Baashe Cali Xaashi. Wafdiga ka socda hay-adaha qaramada midoobay ee maanta soo gaaray magaalo xeebeedka Hobyo gobolka Madow ee bartamaha Soomaaliya waxaa halkaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug, waxayna wafdiga iyo sidoo kale mas-uuliyiintuba ay kormeer wadajira ku tageen dadka deegaamaysan iyo xeryaha barakac oo saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira gobolka Madow ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale colaadda maleeshiyaadka nabadiidka iyo Al-Shabaab. Kormeerka kadib waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha magaalo xeebeedka Hobyo Cabdullaahi Axmed Cali Faad iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka galmudug Cumar Xasan Xaaji. Waxaan ku faraxsanahay maanta imaanshaha wafdiga noo yimid oo u yimid booqashada magaalada iyo baahiyaha ka jira inaan gudbino. Runtii marka la isku celceliya dadka yimid tiradoodu waa ilaa 12 qofood ku dhawaad oo ka kala socda WHO, ka socda hay-adda leedahay UNICEF, waxay ka socdaan hay-adda leedahay UNDP, waxay ka socdaan FAO, waxay ka socdaan WHO, waxay ka socdaan WFP
NHP waxa ka socda dhamaan hay'ad farabadan kala duwan waxayna maamulka degmada iyo NGOs ka iyo wasaaradba ay kala tashanayeen dhibaatooyinka baahiyaha ee deegaanka waxaan leenahay welcome waana soo dhaweynay waxaan rabaa markaa wixii information oo ku saabsan humanitarianka ayaga laga dalbay ee baahiyaha jira waa u gudbinay wixii kala tan waa u gudbinay markaa waxaan rabaa inaan dilay ilaado shaqada ay buufdiga ay noogu yimaadeen inay sida ay sida ugu codsaday in la oga soo jawaabaan rajaynayna ka waxaan joognaa magaalada Hobyo oo aan ku soo dhaweynayno hay'ado caalami ah oo hay'adaha arrimaha bini'aadamnimada ka shaqeeya ka wasaarad ahaan maalmahan waxaan safar ku ahayn gobolka Mudug oo aan xaaladda abaarta qiimeynaynay safarkii uu qayb ka yahay kan iyo hay'adahan inay noo yimaadaan Hobyana nala arkaan magaalada waxaa ka jira ciid aada u socota oo dadka dhibaataysay abaartii oo dadkii sii dheereed iyo bad xiranka dadkan waxay ku noolaayeen kaluunka marka waxaasan tusaynay adigu si fiican u soo dhaweynay waxaan geynay ilaa iyo kaamamna waa soo tusnay istaalkii waa soo tusnay hadda shir halkan kula qaadanay haddana waa celinayna insha Allah bilkiri marka muhiimadda safarkan wuxuu ahay in aan magaalada Hobyo tusno bal indhaha caalamka nooc ay tahay wixii su'aalo iyo jawaabo u baahnaan muddo hal saac shir aan qaadanay waa islaafsanay waan u gudbinay insha Allah bilkiri waxaan rajaynaynaa inay jawaab macquul ah ka bixiyaan waxa laga hadlayay inta badan waxay ahayd abaaraha waxa Soomaaliya ka taagan arrimaha bani'aadamnimada waayo daran waa abaaruhu waxay ka mid tahay crisiska waddanka ka jira oo disaasterka amaba musiibooyinka dhacay ka mid tahay marka abaarahay ku base garaysnaa totally abaaruhu dhibaatooyinka geysteen unbaa noocyo badan ah oo laga doodayo laakiin base-ku waa abaaraha galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedka ugu daran hadday saahayn waa kalabaad inkastoo Soomaaliya ay wada saameysay marka inta badan hay'adaha UN-ka iyo wufuudan caalamiga waa degeen inta badan Hobyo hadda aan iyadana keenay muhiimadda aan ka lahayn waxay ahayd dawladdu way report garaysay abaaruhu inay jiraan dhacaan iyo xaaladaha wax dhan report-kanagu ma baaqdo laakiin haddana in qolo kale annaga naga duwan inay report-kana la aragto un baan u keenay u yimaadeen marka saas baasha cala xaashi warbaahinta qaranka Hobyo halka warkaad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka qodobada kale wararkeena dibaddana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Sri Lanka ayaa ka baxsaday dalkiisa ka gadaal markii banaan baxyo ay hareereen dalkaasi madaxweynaha dalka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa diyaarad military kaga baxsaday dalka Sri Lanka iyadoo ay socdaan dibad baxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka Sri Lanka ciidamada cirka ee dalka Sri Lanka ayaa xaqiijiyay in 73 sano jirka uu u duulay jasiiradda Maldives isaga iyo xaaskiisa iyo laba sargaal oo dhanka manka Gotabaya ayaa ra'iisul wasaare Nanil waxa uu u magacaabay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha dalka Sri Lanka Mr. Nanil ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah isaga oo bandow saaray gobolka galbeedka ee dalkaasi bixitaanka madaxweynaha dalka Sri Lanka ayaa soo afjiraysa xukunkii qoyska madaxweynaha Sri Lanka oo gacanta ku hayay 20kii sano ee la soo dhaafay dalkaasi Sri Lanka madaxweynaha ayaa dhumasho ku jiray kadib markii dad badan ay ku soo xoomeen gurigiisa sabtidii aanu soo dhaafnay waxa uuna ballan qaaday in uu xilka iska casili doono maanta Arbaca oo ku beegan 13 Julaay walaalkii wasiirkii hore ee maaliyadda Basil Rajapaksa ayaa sidoo kale ka tagay dalka Sri Lanka waxaana la sheegay in uu ku wajahan yahay dalka Mareykanka markii dadka Sri Lanka ay ku baraarugeen warkan kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada caasimadda ah ee dalkaasi dad badan ayaa sidoo kale isugu tagay goobta lagu magacaabo Geel Face Green oo ah goobta ugu weyn ee mudaharaadyada dalkaasi ciidamada booliska ayaa sunta dadka ka helmaysa ku kala eriyay dad ku sugnaa agagaarka xafiiska ra'iisul wasaaraha balse waxaa suurto gashay in ay xoog ku galaan xafiiska iyo xarumaha kale ee dowladda dibad baxyaal badan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan mudaharaadyadooda ilaa ay labada hoggaamiye ka tanaasulaan xukuumadda qaar ka mid ah dibad baxyaasha ayaa ka caraysan tagista madaxweynaha dalkaasi oo isaga baxsaday iyadoo oo ay u arkaan in isla xisaabta la'aan ay ka jirto gudaha dalka Sri Lanka
حقاك داود يا القذهان تاين وكسوة قبل قبلين أورك إنه أتكل سعتين تلفيشن كقرنك أورك أورك حقيقة إيه بإذن كي إنتان دب سقارك دونه سلايو نبدينه.